mudane madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo marka hore waxaan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacowday xilka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya waan kaa aqbalay waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkaygii iyo dalkaygii iyo waajibkay saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo habsami leh waa ogahay inuu yahay xil aada u adag waa ogahay waddanku inuu joogo meel adag dadka soomaaliyeedna ay ooman yihiin dowlad waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan ku soo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balballaariyey anigoo la tashan doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba madaxweynaha anigoo uga mahadcelinaya magacaabista uu magacaabay waxaan ka codsanayaa shacabka soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkan u gudan lahayn annagoo isku dayi doonna inaan sida cadaaladdu ugu habboon tahay waajibkaa ku gudanno waxaa kaloon rabaa inaan shacabka soomaaliyeed u sheego in sida uu madaxweynuhu sheegay xilku uu nagu yahay ammaan ammaanadaasna aan sugi doonno ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan kadib ansixinta golaha shacabka inaan soo dhisno dowlad ka turjumaysa shacabka oo dhan shacabka soomaaliyeed waxaan la qaybsan doonaa khibraddayda waxaana ka soo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin hay-ado kala duwan local international